kulanti wacan oo wanaagsan daawada yaal idin lahaantiinba meel kasto aad joogtaan oo codadka iyo muuqaalada kala duwan idinka soo gaadhayaan waxaan idin leenahay caweysin wanaagsan kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geyiga soomaalida degtay iyo caalamka intiisa kale oo idinka iman doona xarunta stefiga star uu ku leeyahay magaalada hargeysa warkana haddii rabbi raalli ka noqdo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah faadumo ismaaciil muuse faadumo riyaad qodobada wararka ugu doorkaroon ee aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka somalilan axmed kayse ayaa sheegay madaxweynaha ku-xigeenka somalilan inuu ka gudbin doono dacwad la xidhiidha munaasibad uu xilka ku wareejinayay oo markaasi uu ka hor istaagay madaxweynaha ku-xigeenku gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada burca ee xarunta gobolka togdheer odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka arabsiyo ayaa ugu baaqay dadka deegaankaasi inay qaataan kaadhka codbixiyayaasha deegaanka daarisalaam ayaa waxaa laga bilaabay wacyigelinta kaadh qaadashada codbixiyayaasha ee deegaankaasi xildhibaano ka tirsan maamulka jubbaland ayaa ka hadlay abaaro xooggan oo ka jira deegaanada qado baaqna u diray maamulka federaalka soomaaliya iyo maamulka jubbaland wararka caalamkana waxaa ka mid a al-shabaab ayaa waxay weerar ku qaaday saldhig booliis oo ku yaala dalka kenya daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorkaroon balse intaynaanu gelin qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aynu ku nasano qadar xayaysiisa